حسبيغا معارضك ودني هيا وحاو سودوي يه بيان كي مالنتي شلايا هايد اي سو سارين ميدوغا يوروب يه دلك يوكي حوغيها قود حسبيغا معارضك ودني خدر حسين عبد اللوغي ووربهين تاكولاها اللي حارونتا حسبيغو كله يهي مقالة دهار قيسا ايا شيغي ان بيان كاسي وسومالي لانقول يهي باش عالم كو شلايا وحاي سو سارتي استيتمن statement kaas oo runtii aanu aad iyo aad u soo dhaweeyayno waxa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay ka hadashay laba qodob qodobka koowaad waxa weeye in diwaangelintii hadda la bilaabo si doorashooyinku aanay dib ugu dhicin diwaangelintu waxa ay muhiim u tahay doorasho kasto oo la galayo doorasho kasto oo la galayo diwaangelin baa ka horeysa hadii madaxweynaha iyo xisbiga kulmiye ay diyaar u yihiin in wadankan doorashooyin ka dhacaan waa inay hagardaamada ka daayaan commissionka ogolaadaana in la bilaabo hadda diwaangelintii codbixiyayaasha diwaangelinta codbixiyayaashu waa muhiim doorasho kasto oo loo baahan yahay in la galana muhiim ayay u yihiin arinta kale ay ka hadleen waxa weeye in la isu yimaado oo tala la isugu yimaado sidii loo sameyn lahaa ee loo dejin lahaa dariiqii maxaan ku dhahday doorashooyinka lagu geli lahaa arinta anagu xisbi ahaan diyaar baan u nahay in commissionka iyo xisbiyada iyo cid kasta oo daneeyayaasha ka midhiiba ay isu yimaadaan oo arintaasii laga shaqeeyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani khadar xuseen abdi looge ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha talada haya muuse biix cabdi isaga oo sheegay haddii madaxweynuhu uu ku dhawaaqo amaba uu ku dhaqaaqo tallaabo muddo kordhina inay somalilan geli doonto gudmado waa sida uu hadalka u dhigay waxyaabaha runtii aad iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah somalilan laguma iibin karo oo laguma iibgeyn karo in doorashooyinkeeda dib loo dhigo in qof iska fadhiya oo yidhaahdo aniga ayaa iska fadhiyaya oo aan haysan mandate-kii shacbiga qofka muddo kooban baa la doortaa madaxweynaha shan sannaa la doortay shantii sanno inay dhammaanayaan waa in loo sheego shantii sanno toban bilood baa ka hadhay madaxweyne way kaa dhammaanayaan sharciyadii shacbiga ku siiyeyna way kaa dhammaanaysaa haddaad kalsooni ku qabto wixii aad qabatay haddaad kalsooni ku qabto taariikhdaadii afarta sanno haddaad kalsooni ku qabto shacbigu inuu koo heelan yahay waa inaad badka iskeentaa usoo diyaargarowdaa noofambar 13-keeda inay dadku mar labaad ku doortaan ama ku yidhaahdaan naga raalli ahow afartii sanno waa shantii sanno waa kugu khasaaray waxba ummadda maad u qabanin madaxweynuhu safar buu ku tegayaa maraykan waa inuu intaanu safarkaasi ku tegin maraykanka aanu u bixin arrinta doorashadu ay dariiqa qabsataa haddii kale wuxuunba halkaa kaga horeyn doontaa doorashooyinka in laga wareysto doorashooyinka in la weydiiyo dib u dhigista uu doorashada doonayo inuu dib u dhiga lagala hadlo wixii aynu doonaynay qarankeenan horumar iyo horusocod u noqon lahaa ay arrintaasi shaadhow garayso si aanay taasoo dhicin madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa intaanu safar u bixin inuu arrintaasi dhammaystiro haddii ilaahay raahdo insha allah oo doorashooyinka uu dariiqoodii haysta dabadeetana safarka uu madaxweynuhu u galaayo u galo arrinta labaadeen doonaya inaan iyadana wax yar ka idhaahdo waxa weeye axmed saki ibraahin telefishinka cba argeysa